السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أحبائي في الله وين السلام دمانتين وحاك سودة واتان عشر كي برشادة بيسنس مانجمنت هي سوفت وير كي أها فيابر وحاسوق هذا نايت لح عشر عشر كنا وعشر كي تطوات وحا إن كعود سنة إناد برنامج كاما فيديو قاد لايك ريسان قف كونو سبسكريب وسارنينا إنو سبسكريب تاو سارتو سي أي فيديو دنبي أي أو سودة إن شاء الله ولا سعودو كمبالي الكنا عدو حوية فرطو إنتهى كتب إن شاء الله وحن سوق عضني دور عشر عشر كيلو هذا حن سوق عضني أما حويا مع عشر كيلو بعد داشبورد كان أما هوم كا وحن حوي هل كان ير إن ير تعليق كان بحنا هل كان وحوي واستوك فاليوبي وعلاب تقوط على قيمه دي والله عجح علاب تقوط على استوك وحكوي على قيمه دي ويان هل كان لو استوك ويان وحكي كذا ما نيا أما كذا ما ضيبا مكادا ما نربا أي هل كان سوق عليا وحوي أنا قاسي سوق قريب صيد وفر أسانا يا سوق أي سوق اللي دونها وفي هل كان وحوي وكاش إن هاند ولا عقد هذا هي سوق الكاش هام أما ما هي هذه أدي كسوق شيء نوع دون تبا هات يلا عقد كسوق شيء وحوي أنا يا هل كاس أنت شقده وتو يا هل كان كسوق عليا سا هل كان أكون ندي وين بنكي يا شيء وين أو أتكون ترسني كرت بنكي يا كله okay halkan waa loan accounts waa amaahii marka halka waa delivery challenges waxa weyn waxyaalaha la qaado alaabta delivery la sameeyo wiyan markana say lacagta ee noqonaysa laga qaadayo qofka delivery ahaan lagu saaray maxaa la yiraahdaa halkan waxa weyn purchase order key wiyan purchase order wixii yani adu ad purchase kareysa ad order ad ku maqan wiyan taasina okay and sidoo kale halkan baa ina jirtay oo ahayd meeshii ma qarnaysaa hay'adii aad rabto inaad sidan u qariso aad ka qarnaysay aad ku qarsanaysay weeyaan okay inta hadii aan kasoo gudubno casharkeena wuxuu ku saabsan yahay sida hadii lacag wax weyn ka maqnayd la soo bixiyo sidaad u baymeen gareyn lahayd lacag ka maqnayd ayaa la soo bixiyay tusaale dadkan iyo lacag inaga maqantay axmed cali 400 baa inaga maqan sidoo kale star pharmacy 260 dollar ayaa inaga maqan وكان هناك أحمد علي على عكس هو بحيي سيدات مركز يوغا بيمين كرينيسا مركز كي بيمين كرينيسا وحاتيسا ماشال يوغا سيليس كي يدقى ليسا سيليس كي يدقى لي كرتا سيليس مركز فورتو واتن بيمين تي ان بيمين تي ان تاسات خوشي بفنيسا كد ابن وكاس حقا نتكو قريسا ومسانا دقل ليسا اما محايا هيدي العكس ينال كاسا دقل ليسا اما وحات سماين كرتا Alta plus I ba taabanaysa Alta plus I ayaa taabanaysa adoo home jooga ama dashboard ka jooga ayaad Alta plus I taabanaysa waxa saas markaas uu kugu soo boodaya kadib markuu saan kugu soo baxo waxaad sameynaysa magaciisa waxa halkan ku qoraysa haduuna ku muuqan magaca labada xaraf ama saddexda xaraf ee uu horeeyay markaad qorto xaggan ayuu markaas soo fadhiisanaya waad ama halka sare ku imanaya marka click baad siinaysa left click taa ku dhufanaysa magaciisa marka halkaan soo baxay 400 ayaa noogu qorno dollar lacagti soo bixiyay halkaas aan ku qorayna inta ay tahay haduu soo wada bixiyay waan galina hadii uu half soo bixiyay half kale galay tusaale 200 buu soo bixiyay 200 markuu soo bixiyay marka halkan waxa weeyaan lambarkii ma garanaysaa ilaa wax qoro wali soo bay ma garay majar waxba dii uu horeysay number 1 buu ka dhigay tu labaad hadaan sameeyna tu buu halkaan fadhin qon doonta automatically isagaas ku wadaya halkan waa وبيمنت مود كي مو عوكو سو بيحي اما بيمنت تي ما كاش بو كوغو دي بي كعانتا يو كاسارو لعاق كاش بو كوغو دي بي ما تشاك بو كوغو دي بي ما ان بنجية كالا اير بانكي سويا هل قاو سالا هن بنجيات قو درساني كرتا بنجي يباد قرى ساميك عيسي اما محو هاي اكون زاد وقالو سالا هن بغرطي لعاق هوري هاتي كوغو جرتي كوسي تالا كاسات قل نيسا هادين لعاق هوري كوسي جرني سيف باس قوار نيسا sad ba hadda halka ku soo fariisatay halka tagno waa ka sad ku kala ku darsani karta tusaale waxaad oon kartaa dahab shiil oo kale waxaad ku darsan kara lacag kale hadii ay ku taalay tusaale waxa ay taalay waxa ay taalay tusaale ahaan inta shan kun okay safe baad oranaysaa halkan ay kuugu wada ku soo wada galaya markaa bankiidi waa kaas bankigaad ku dartaa halkaas uu kuusoo galaya ما ركتها
lacagta haddaan dhahno hadda shan kun iyo waxay noqon doontaa laba boqol baa bankiga taalay noqon doontaa haddaan tahabshiilkan ku safe karen ayaana shan kun oo hore ayaan noogu sii jirtay marka tahabshiilkaasaan ka dhigaynaa labadaa boqol ha ku biirto shan kun iyo laba boqol ayay noo noqonaysaa halkan wax tixraaca haddii tixraaci jeeg lambarkiisi wixii waad ku qorani kartaa sidoo kale waa halkan referencega halkan ku qoraysaa wixii descriptionkana halkan aad ku qoraysaa okay sawir baa xitaa jira sawirkaas waxa weeyaan telefoonku ku fiican yahay waad sawiraysaa halkaas ayaad ku sawiri kartaa oo wixii ma garanaysaa aad messagekii hadday tahay haddii ay jeeg aad sawirayso wax sawir aad qaadaysa hadduu jiro waad ku darsan kartaa descriptionka halkaas aad ku qoran kartaa wax description haddii ay jiraan okay safe baan iska horanayaa intaas ugu muhiimsan baytkiina isagaa sameeyey uu dhammaystiran yahay sheertan waa halkan ku taala waad sheer garayn kartaa waad printi garayn kartaa okaas safe and new baad odhan kartaa safe u tiraa mid kale haddana ayaa haddana muxuu ahaaye yacni safe and new haddaan dhahna hadda okaas kii hore uu ka saaray oo uu safe gareey ota halkaa ka socota transaction new transaction safe successfully ku kala ayaad ka beemeyn garayn kartaa okay iska dhaaf intaasaa tusaale noogu filan okay lacagta uu soo bixiyey bal ninkii axmed cali lacagtii ku qornayd aan eegno axmed cali wakaa laba boqol baa ku hadhay laba boqol ayaa ku hadhay keliya bal hadda waxaan eegaynaa bankigii baan eegaynaa waxaan tegaynaa cash bankis wakaas dahabshiil waxay noo taala shan kun iyo laba boqol shanta kun waa shan kun oo horey inoo sii taalay labadan boqolla axmed cali markuu soo bixiyey baan geynay ama aan ku dirnay markaasaas wakaas intaasaa kuu taala opening balance igoo xaggan kuu kala saaray payment in axmed cali uu sidna ku bixiyey wuxuu kusoo bixiyey dahabshiil ba ku bixiyey okay lacagtan waad la bixi kartaa haddii aad doonto lacagtan hadday noo taalay bangiga ee shan kun iyo labada boqol haddii aad u baahato waad la bixi kartaa haddii aad doonto markaasi inaad la baxdo halkan aad tegaysaa deposit ama withdrawal deposit waxa weeye meel kala dhig ama withdrawal samee marka withdrawal baan sameynaynaa waa la baxaynaa lacagtaas ayaan la baxaynaa bankiga taala lacagta waxaan kula baxaynaa cash to bank transfer miyaad rabtaa bank to bank miyaad rabtaa taa u sareysaan ka qaadanaynaa lacagtaasi bank to cash transfer kaasaan sameynaynaa dahabshiil waa kan unoo soo galay halkan cash way noogu default garaysan tahay lacagtana la baxaynaa tusaale ahaan waxa weye saddex kun ayaan la baxaynaa wax description haddii ay jiraan halkaasaad ku qoraysaa haddii kalena safe baa iska oranaysaa okay lacagtii aan la baxnay waata halkanay soo gashay lacagtii aan la baxnay halkaas ayay soo gashay halkan way ka baxaysaa halkana way ka baxaysaa haddii aan tusaale homekaa tegno oo aan kusoo noqonaba wataas waxaad aragtaa laba kun iyo shan kun baa inoo taalay iyo laba boqol hadda maxaa taala saddex kun baan kala baxnay waxaa ku hadhay laba kun iyo laba boqol oo dollar baa ku hadhay bankigii okay markaa saasaad waxa weeyaan u isticmaali kartaa waa very easy application kani ama software kani aad iyo aad buu fudud yahay runtii isticmaalkiisa waad ku raaxaysanaysaa shaqadana waa kuu fudaydinayaa waxa weeyaan telefoonkii ayaad ku adeegsanaysaa waa online datadu kaama halaabayso runtii aad waxa weeyaan ayuu u yahay ma garanaysaa u faa'iido badan yahay marka laga faa'iidaysto insha allah ciddii u baahata oo inala soo xiriiri kartaa lambarkayga waxaa aniga kusoo qoray casharka koowaad halkaasaad waxa weye kasoo eegani kartaa marka whatsappka waad igala soo hadli kartaa haddii aad doonto toos baa laysoo wici karaa ciddii u baahan laysanka in loo fariisiiyo ama loo dejiyo ama loo makanaysa hagaajiyo oo la fahansiiyo u baahan waa laga caawinayaa marka insha allah dhammaantiin waa islaam ee ka faa'iidaysi wacan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu